kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha galmudug oo gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare iyo shakhsiyaad si gaara u doondoonayay ka mid noqoshada oo laga reebay liiskaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka jawaabay arrin hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada oo ku aadan nuus kaga haray xilka madaxweynaha Soomaaliya isla markaana ku tilmaamay mid been abuura al-shabaab oo weerar gaadmaha ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciidanka dowladda Kenya gobolka Gedo iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhashay weerarkaas iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliiska AMISOM oo tababar uga furay ciidanka booliiska Soomaaliya magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loogana gol leeyahay in ay sugaan amniga doorashooyinka ka dhacay Baydhabo intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna iminkii aadna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 4-8 sannadda 2020 haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo booqatid janaalkeenna hailaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergareynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku bilowne madaxweynihii hore ee dalka ayaa beeniyey inuu ka tanaasulo u tartamid xilka madaxweynaha Soomaaliya saacadihii aanu ka soo gudubna waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shareef Sheekh Axmed uu musharax kaleeto uga tanaasulay u tartamida xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaana arrintaas waxay noqotay mid uu beeniyey Sheekh Shareef Sheekh Axmed oo qoraal kooban ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in uu had iyo goor aaminsan yahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor iyo xalaal ah kaas oo ku salaysan aragtida siyaasadeed iyo isbahaysi taas oo uu sheegay in uu waqti geliyey isla markaana weli uu u taagan yahay waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha mudulood oo lagu gaaray heshiis isu tanaasul ah oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shareef Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shareef Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha midoobay musharaxiinta mucaaradka ee doonaya in ay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha oo doorashadiisu ay tahay mid la isku hayo isla markaana soo socota wararkan la baahinayay isla markaana lagu sheegayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu sameeyay tanaasul ku aadan inuu isaga haray u tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu soo ifbaxay kadib markii beelaha mudulood ay yeesheen kulamo gaargaara kuwaas oo looga arrinsanayay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha isla markaana ka soo jeeda beeshaas waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyaba dadka qaar ay soo bandhigayeen xogo gaar ah oo ku aadanaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shareef Sheekh Axmed laga dalbaday in uu sameeyo tanaasul isla markaana shakhsiyaad kale uga tanaasulo oo ka mid ah beeshiisa wararka qaar ayaana waxay ahaayeen kuwa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shareef Sheekh Axmed uu aqbalay inuu iskaga haro u tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya taas oo siyaabo kala duwan looga hadlay tartanka doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa waxa uu yahay mid si weyn kaga adag doorashooyinkii hore ee Soomaaliya ka dhici jiray waxaana aad iskugu hayay musharaxiinta madaxweynaha u taagan oo qaarkood ay yihiin kuwa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda dalka soo maray halka kuwa kale ay yihiin madaxweynayaashii dalka soo maamula iyo madaxweynaha hadda dalka maamula Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa gudbiyey liiska musharaxiinta aqalka sare sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhadhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare iyo qoorqoor ayaa gudbiyey una gudbiyey baarlamaanka Galmudug liiska musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare inkastoo xog badan aan laga helin tirada la gudbiyey haddana qoorqoor ayaa kulamo gaargaar ah oo uu waday kadib markii uu soo baxay go'aankii uu qaatay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle xaafkaas oo ku aadanaa inuu noqon doono mid u tartamay isla markaana aan laga reebi karin wax kasta ayaa isbedeli kara hayeeshee weli cid si toosa kaga hadashay ma jiro liiska musharaxiinta lasoo gudbiyey waxaase wararka qaar ee aanu helayna ay xaqiijinayaan in madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle xaaf uu ku jiro liiskan waxaase dhici karta in laga reebo marka lasoo gudbiyey kadib magaalada dhuusamareeb ayaa ah magaalada ugu adag ee aqalka sare doorashadeeda ay ka dhacaysa maadaama kuraasta qaarkood siyaasiyiin saameyn leh ay ku tartamayaan isla markaana ay doonayaan inay ku soo baxaan xaaf iyo cabdi qaybdeed ayaa kursigaas ku loolamaya halka dhegdheer dhegay iyo abshir buqaarina ay iyaguna doonayaan inay mar kale dib u helaan kuraastoodii wararka ayaa sheegayay in buqaari la doonayay in liiska musharaxiintaas laga reebo balse qoorqoor oo ay isku heeb yihiin ayaa doonayay in uu tartanka abshir buqaari u fasaxo saacadaha soo socda ayaa si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa liiska musharaxiinta tartamaysa waxaana wararka qaar ee soo baxaya ee aanu helna ay sheegayaan in nabad iyo nolol ay ku dagaalami doonto xildhibaanada ka imaanaya Galmudug
مدحوين قرقر يا ورقو يشيغان إن حتى قولها الشعب كل الربو جنرال صادق جون إن او كرسي أسهلو ما دام إيسكو بيليه وح بدن إيسلا سوقبتين إيسلا مركانة ديگان بدن او قل مدوغ حلقان او حريي ديگان داسو يقيب كيهين عمار بعدوين عاد يسيدو كليت وزيل او رمان توت كترسن قبل كمدوغ كواس ومركي هوريتا ها ديگان اي مامولو جرين الشباب لكن قعنت قل مدوغ ايو ديگان داسكو سوعلي جنرال صادق جون deegaanada maamulka galmudug ayaa dhamaan doorashooyinka ka dhacay isugu jira aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa waxay noqonayaan kuwa ugu adag ee ka dhacay dhamaan Soomaaliya marka la eego sida ay xaaladu tahay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaare qorqor ayaa waxa uu la kulmay cadaadiska ugu badnaa oo kaga imaanaya xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo doonaya in ay tiro badan ku yeeshaan xildhibaanada soo galay baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ka soo galay deegaanada maamulka galmudug lama oga dhanka dawladda Soomaaliya talaabooyinka ay qaadayaan oo ay ugu dadaalayaan in ayaguna ay hantiyaan xildhibaanada labada aqalka soo galay deegaanada maamulka galmudug oo xilligan hardankoodu u socdo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay dhowrayaan natiijada ka soo bixi doonta doorashada Soomaaliya oo Ahmed Aadli isku gahayo isla markaana ruux walba uu doonayo in uu noqdo masuulka ugu sarreeya dalka inkastoo xilligan maamulka doorashada iyo arintaas uu gacanta ku hayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble kaas oo noqday shakhsiga kaliya ee lagu aamini karo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya Toobar u gaar ah saraakiil loo toobarayo sugidda amniga doorashooyinka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya toobar looga furay saraakiil ciidan oo loo toobarayo sugidda amniga doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamulkaas. Saraakiishan oo ka tirsan ciidanka booliska Koonfur Galbeed ayaa munaasabada toobarka loogu furay waxa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toobarkan ayaa waxa saraakiisha lagu barayaa xaqiijinta amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka waxaana masuuliyiinta ka qayb galay toobarkaas ay fariin saraakiisha toobarka qaadanaysa inay si wanaagsan u qaataan isla markaana ay noqdaan miday dadka ee dalkooda wax ugu qabtaan masuuliyiinta ka soo cadtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in saraakiishan ay yihiin kuwa sug lahaa amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka isla markaana ay muhiim tahay inay si wanaagsan toobarka u qaataan maadaama ay yihiin ciidanka looga fadhiyo sugidda amniga doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana taas ay tahay mas'uuliyad ballaaran oo saaran iyaga saraakiil ka tirsan booliska Amisom oo toobarkan bixinaya ayaa sheegay inay joogteen doonaan toobarka la siinayo ciidamada booliska ku sugan magaalada Baydhabo si ay u dardargeliyaan howlaha sugidda guud gaar ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga diyaar garoobay qabashada doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya soo galayo iyadoona halkaas dhawaan lagu qabtay midda aqalka sare saraakiisha ka socota ciidanka Amisom ayaa horay sidaan oo kale waxay toobar u siiyeen ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka howlgala magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedkaas waxaana ujeedka saraakiisha ciidanka booliska dowlad waxaana ujeedka saraakiisha ka tirsan booliska Amisom uu yahay sidii ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliska maamul goboleedyada ay amniga u sugi lahaayeen goobaha lagu qabanayo doorashada isla markaana ay kaga taxadari lahaayeen in halkaas amnigeeda aysan ka dhicin wax qalqalgelin kara maadaama lagu gudujiro waqtigii doorashada isla markaana ciidankaasi yihiin kuwa laga sugayay in ay noqdaan kuwa xaqiijiyay guud ahaanba goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya waxaa jira maamul goboleedyo kale oo iyagana rajaynaya in booliska Amisom saraakiisha sidaan oo kale ay toobar u siiyaan ciidanka booliska ee sida gaarka loogu xilsaaray sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ugu dambeynna dagaal qasaare geysta ayaa ka dhacay gobolka Gada kaas oo u dhaxeeyay ciidanka Kenya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab dagaalkan oo ahaa mid si gaar ugu dhaxeeyay ciidanka dowladda Kenya oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee Amisom iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii sida la sheegay Al-Shabaab ay dhowr jeer ka soo weerareen saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday saacado badan isla markaana noqday mid culus qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gada ayaa waxay noo sheegay inay maqliyeen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaana rasaasaas qaarkood ay ku soo dhacayeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Ceel Waaqi wararka la helay ayaa sheegay in uu jiro qasaare dhaawac iyo mid dhimasho oo dagaalka ka dhashay ay yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubaland oo ku sugan degmada Baar Dheere ayaa waxay sheegeen in dagaalkaas qasaare lagu gaarsiiyay xubnihii shabaabka ah ee weerarka soo qaaday wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in ciidanka Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubaland ay halkaas ka sameeyeenayaan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray gobolka Gada ayaa sheegay in ciidanka dowladda Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubaland ay halkaas ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan waxaana degmada Ceel Waaqi ay tahay mid ka mid ah degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gada isla markaana ay maamulaan maamulka Jubaland iyo ciidanka Kenya ciidanka Kenya ayaa waxay la kulmaan weeraro toos ah oo kaga imaada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhaca gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo isla markaana weeraradaas dhamaantood waxay yihiin kuwa ciidanka Kenya waxyeelo ay ka soo gaarto inkastoo dowladda Kenya ciidamadeed mararka qaar ay iyaguna waxyeelo gaarsiiyaan dad rayida oo ka agdhow goobaha dagaaladu ay ka dhacaan
ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya isla markaana ku hawlgala magaca AMISOM ayaa weerarada ugu badan ee lagu qaaday waxa ay yihiin jidgal iyo sidoo kale dagaal toos ah oo lagu bartilmaameed sida saldhigyada ay ku sugan yihiin ay ku yaala Soomaaliya ciidamada Kenya ee ku hawlgala magaca AMISOM isla markaana jooga Soomaaliya ayaa si toos ah waxay kaga hawlgalaan deegaanada maamulka Jubaland waxayna yihiin ciidamadaas kuwa si toos ah maamulkaas ciidankooda u caawiya haddii ahaan lahaayeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sidoo kale toobarida iyo siinta saanada ciidamadaas ay u baahan yihiin xilliyada dagaalada adag ay kula jiraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen janaalka wararka maanta waad ku maasantiin la socodkii la saanqaadka warkeena